aad baan boqolkiiba boqol anugu waxaan kuhi hambal yaan leh maanta waxaan kuhi khayr allah ku siiyo caafimaadkeen allah ku dayo sababta maamulka iyo mar labaad iyo mar saddexaad boo mudayan inaan dooranno mudayan inaan maayirkeenna maanta haddii cidun ay wax inala qaban lahayd kii wax inala qaban lahaa baa yimid maalintii koowaad u yimidayba markaa ayaan wuxuu yimiday inuu bulshada waraysto bulshada wax maxaday iyo maxaday wixii ku jiro dhan baa ka soo saaro waxna ku qabto maanta waa maalinta labaad aan joogno kulantan saaji ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada boorama ayaa ujeedadiisu daarnayd la tashiga dadweynaha iyo sidii loogu soo bandhigi lahaa waxqabadku uu hirgelay golaha deegaanka iyo qorsheynta baahiyaha ay filayaan in wax laga qabto ee sanadka soo socda ee 2023 oo qorshihiisa ay gacanta ay ku hayso dowladda hoose ee degmada boorama kulantan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada boorama xubno ka tirsan golaha mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha culimada uu diin iyo guddi ka socday afarta waaxoode ay ka kooban tahay magaalada boorama ugu horreyna waxaa kulanka furay agaasimayaasha arrimaha bulshada qorsheynta iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada boorama wuxuu daaran yahay sida ay wasaaradda arrimaha guduhuba u soo dhigtay barnaamijka co-media la yidhaahdo JPLG-ga ka tirsan waa xog waraysi dowladaha hoose iyo dadweynaha inay isxog waraystaan maxay iska xog waraysanayaan waxay iska xog waraysanayaan mashaariicdii la qabtay kuwa qorshaha ku jira wixii ka qabsoomay wixii dadweynaha idinkaa matalayo xaafadii wakiilka ah wixii aadis leedihiin waxaasaa ka dhiman waxaasaan doonaynaa in lagu daro talowa la yskaga baahayan waa la isxog waraysanayaa wixii aan seegnay inaad tidhaahdaan halkaa ku dara aynu isugu nimidnay wadatashi in dadweynuhu ay ogaadaan maayirka degmada iyo golaha deegaanku wixii ay sanadkan ina dhaafay ee 2022 ay degmada u qabteen iyo waxa ay 2023-ga sanadka soo socda loo qaban doono waad soo ajiibteen yeedhidaan diin yeedhna waa ku mahadsantihiin rag iyo dumarba afarta xaafadood afar guddi oo wanaagsan baa ka dhisan dowladda kala shaqaysa qaybo wanaagsan marka loo yeedho u dhaga nugul marka run ahaantii aad baad u mahadsan tihiin keliya waxa weeyaan waxaa laga warramayaa sanadkan iyo wixii qabsoomay iyo wixii la qaban doono insha allah aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu sidaa isku daba taagnaano oo aynu sidaa u wada shaqayno oo aynu degmadeennii iyo wixii noo soo kordhay iyo mar walba wixii aynu doonayno inaynu gaadhno aynu taladeenna iyo tashigeenna aynu ku salayno aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isla xisaabtan intan ka ballaadhan weli baan u baahannahay degmada inagaas kale idana doon fadhiisanaynaa ma jirto lahaansheeguna wuxuu muujinayaa taa maanta iyo tu ka ballaadhan iyo tu beri iyo tu sahan dambaba inaan iskugu nimaadno iyadoon cudba inaga nooya inaan isku nimaadno weeyey intaasi kadib wax codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada boorama ahna duqa degmada boorama mudane maxamed axmed warsame waxaana uu istuul taagay waxqabadka uu hirgelay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan maanta waxaynu u joognaa waa kulankan loogu talagalay in bulshada iyo maamulka degmada dowladda hoose ay isku xog waraystaan kulankan maaha markii ugu horreysay ee la qabto waa kulan sannadkii hore la qabtay sannadkanna aan doonayna bal bulshada inaynu iska waraysanno sannadkii hore wixii aynu isku sheegnay iyo wixii qorshe degmadu lahayd iyo sannadka soo socda oo iminka inooga dhiman yihiin 2 bilood iyo bag maxaa golaha deegaanka degmada boorama uu doonayaa inuu magaalada ka qabto iyo maxaa looga baahan yahay bulshada taageero intee le'eg baa looga baahan yahay inay la garab istaagaan maxaynu doonaynaa si aynu horumar u gaadhno waxa kale oo wadooyin aan dhisnay sannadkii dhoweyd 4 kilomitir iyo bara oo inoo qorshaysnaa xarunta dowladda hoose waxaanu ka samaynay isbeddel ballaadhan hadday tahay arkiifyadii cusbayda halka laga dhisay xafiiskii xogeeyaha duulsanaa sannadkan 2022 ba la dhisay wax ka beddelka dowladda hoose iminka xafiiskii securityga kamaradaa lagu xidhay hoolkan iyo fooqan waxaa lagu xidhi doonaa galeydhinka sida fooqyada kale ee magaalada ku yaallaba waxaa rajaynaynaa in marmar la dhigi doono inta sanadka ka dhiman sanadkan aynu ku jirno 2 gaadhiyo cusub baa xafiiska ku soo biiray oo midna uu yahay ka cashuuraha lagu ururiyo nooha midna uu yahay ka maayir ku-xigeen sanadkan waxaa kaloon qabsoomin in degmada lagu soo kordhiyo qalabkii wadooyinka lagu dhisayay
oo ah lix gaari lixda gaari oo isku jira laba cagab laba isku rogo waaweyn oo kuwa qallaabida waxa noogu jira qorshaha in la keeno saddex cagaf cagaftii rugleyda ahayd ee garaacaysay wadooyinka cagaftii greyderta ahayd ee ciidda kala bixinaysay iyo cagaf sheewal ah oo tii soo raraysay iyo booyadii gaamurka waxay ku kacayaan lacag $500,000 ama $500,000 mashaariicdii qorshaysnayd sanadkan 2022 ee saddexda bilood ka hadhay in 80% ay qabsoomeen 20% labada bilood iyo barka hadhay ay qabsoomi karayaan waxaan idiin sheeganayo kale lacagta loo qorsheeyey inay ku baxdo dhammaan mashaariicda aan ka soo sheekeeyey waxa weeyaan $2,283,000 iyo $779 mashruuc sanadkan dhaweyd qorshaha iyagu wuxuu ahaa in la helo $4,000,000 oo lacaga $2,200,000 halka ay ku baxdo inta kalena waxay ku baxaysaa horumarinta shaqaalaha iyo waxyaabihii kale ee dowladda hoose ay haysay sanadkan iminka soo geli doonana qorshaheedii iminkan gacanta ku haynaa waxaa qorshaysan in la qabto ilaa 12 mashruuc maadaama aanu kordhinay sanadkan oo daraskaygii miisaaniyadeeda halkuu sanadkii hore ka ahaa $4,000,000 sanadkan waxaan gaadhsiinay $5,200,000 marka mashaariicda horumarinta sanadka 2023 waxaan ugu talagalnay $2,200,000 inay dhammaan galaan mashaariic horumarineed oo isugu jira qaybaha aan ka soo hadlay sidoo kale dambeynta ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ku ganay su'aalo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama isagoona su'aalahaasi uu guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boorama uu su'aalahaasi uu mid mid uga jawaabay Cabdirsaaw Cumar Macaluuliyo telefishinka CBA Boorama واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها